wuxuu ahaa marxalada kala duwan la soo maray burburkii dawladihii kala duwanaa marxaladaha aad ogtihiin ay soo mareen dastuurka maanta la haysto waxa soo dhan masuuliyadda inaga saaran in wixii Soomaali isku ogeed inaan ilaalino dalkuna inuu doorasho ka dhacdo waa laga maarmaan waxa halka fadhiya ee nin walba suud wato ka ki ku fadhiya waxa gadaashiisa fadhiya mid kale oo kursiga ka suganahay waa in dalka ay doorasho ka dhacdaa waa in deegaanada isteediyadu ay doorasho ka dhacdaa doorasho dadku ay ku heshiyeen oo isla ogyihiin ay ka dhacdaa annaguna waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano qayb ka noqono waxaan rajaynayaa sida niyadda leh aad maanta ii soo dhaweyseen inaan ay shidaal igu sii shibto iyo energy aan dalkayga iyo dadkayga ugu sii shaqeeyo haddii aan la yiraahdo waxaan rajaynayaa mas-uuliyadda aad maanta i saarteen oo ah dareenkiina aan ka dhuuxay dareenkiina iyo dhaqdhaqaaqiina iyo hadalkiina baan ka dhexbaxsaday oo ah inaan soomaalinimo ka shaqeeyo inaan dowladnimo ka shaqeeyo inaan ka shaqeeyo dalkaani in si nabad ah doorashooyinku uga dhacaan dalkan si nabad ah in xilalka la isugu wareejiyo dalkan iyadoon dhiig naga daadan oo dad naga dhiman siyaasadda arrimaha la xiriira la maareeyo taasaan ka shaqeyn doonaa haddii aan la yiraahdo qofka qaldan ee ummadda gaar uga baxa ee dhibaato wada ee hore iyo gadaal midna aan ogolayna in la qabto ayaan diyaar u nahay haddii aan la yiraahdo waxaa jira wax la isu sheega internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah